waxaa muddooyinkii u dambeeyay magaalada Hargeysa ku sugnayd fanaanada caankeena Steeha Indho taasi oo rabtay inay bandhig faneed aad u ballaaran ku qabato magaalada tan Hargeysa iyadoo aanay gabi ahaanba u suurtagelin inay bandhig faneedkaasi soo bandhigto oo ay joojiyeen booliska magaalada Hargeysa haddaba siyaabaha loo joojiyay bandhig faneedkaasi ayaa waxaa saaka shir jira iyadoo xafiiskiisa ku qabtay kaga warramay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed isagoo sheegay in ay guddida wanaag fariisto u soo gudbiyeen shawyo hore oo ay ku qabatay Yurub kuwaasi oo xambaarsan dhaqan xumo iyo iyaga oo meel kaga dhacaya diinteena isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi in shariicada laga qaaday wax kasta oo xeer xeerka ka soo horjeesa shariicada uu yahay xeer maartay aan ahayn mid la qaaday lagu dhaqmayo sidaa darteed qodobada sharci ee dastuurkeena iyo xeerdanaamadkeena ku yaala waxaa ka mid ah in dhaqanka toosan ay wasaaradda iyo wasaaradda la midkii sida wasaaradda arrimaha bulshada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasaaradda warfaafintu ay si kaalmaystaan mar walba oo la doonayo in bandhig nooc kastaba ha ahaadee bandhig faneed hadduu yahay in maarta laga wada socdo oo lagu ilaaliyo anshaxa guud inaanu ka baxsanayn waxaa maqasheen maal dhowto inay kasoo degtay airport Hargeysa inaan fanaanada oo Steeha Indho la yidhaahdo inanta fanaanadii waxay calaamisay oo ay shaacisay inay show sameynayso showgaas oo bandhig faneed amba heeso showgaas iyadoo aan cidna marin wasaaradda Xuseeniya marin ayaa ay bandhigtay markii warbaahinta ka daawadeena culimaadooyinka dalka Soomaaliland markii arkeen wasaaraddii bay ula yimaadeen iyagoo cabanaya walaal waxaasaa jira dhibtaasaa jirta waxaan doonaa wasaarad ahaan inaad nala eegtaan si aanan lugu dee gacanta sharciga u qaadanin ama aan meelaha ka hadlin ama aan khudbadaha jimcaha iyo meelaha masaajidada aan looga hadlin waa ogtihiino adduunka maantana waxa weeyaan adduunyo yacni miidyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay waxaa ku internetkiinu inuu si xawli leh u shaqeeyo dadka laga shaqeeyo khayr isar badan uu leeyahay waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimadaas iyagoo ashtukoonaya kilibo iyo sawirro video ah oo inantaasu ay ka heshayso Yurub iyo dalalka qurbaha sawiradaas oo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin sidaa darteed wasaaraddu waxay go'aan ku gaadhay in bandhiga la joojiyo oo maadaama yacni sawiradaas waa ka muuqday qaabka ay intaas ay u heshayso ee aan waafaqsanayn shariicadeena iyo diinteena waafaqsanayn dhaqankeena suubana aan wanaag waafaqsanayn in la hakiyo laga joojiyo geesta kale waxa uu wasiirku ka hadlay siyaabaha ay da'yarta magaalada Hargeysa u xirtaan oo uu sheegay in ay rais la walba u geeyeen waraaqad ay ku joojinayaan qaabka dhaqan xumada ah ee ay u xiranayaan dhalinyaradu isaga oo sheegay in ay rais la kastaba u geeyeen digniin siyaabahaasi in aanay u xirina isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi Boqor Axmed Cabdi Hebel Baasameeye Hebel Baasameeye lakin oo muxuu diinteena ka tiri diinteena xars bay tahay dhammaantiin gaadh ba ka tiri anagoo gaadh kama nihin idinkuna gaadh ba ka tiri dadkeena khaldamay haday dhalinyaro yihiin hadday maarta waxyaala cadiya la baxayo salaamaha kala duwanaa noocaas oo kale ah waa salaamaha si shaydaanka taas iyo maxaa ku leysaa iyo noocyadaas oo kale waxay calaamadaha ay isticmaalaan iyo qolo cubaad shaydaan baray Qorre Axmed Cabdi Somali News TV Hargeysa.